انت شباب كدهيرين اوغ هبس لكن اديق هدا كل شقي مشي كراني انكستو هويو اما مروبه ايسان اود بدن كلهن دورشده ويلكيدا ولالكيد يركستو محرم وخيغو waxay noqonayaan hadana kuwan waxa dhagra kuwi ay u dhaxayeen ninkaaga baabuur sida agab qaraxida laga farsameeyay ku soo saara amal waxayna abril 12kii sanadkan ku soo dhaceen dabinaba sugida uu yiraahdo deegaanka number 10 ee gobolka Shabeelaha Hoose inaan ku yimid barow tagay ninka ay qabo jooga u tagay kana soo laabtay hilooga ugu gudbirada sax waayay alshabaabna aniga miyihi asaa ah kuma na guursan aniga alshabaabahan aw soo iqabo noqday waa kaas halkaas nin bis aan aniga sheeginin bis maalintii labaad wiilkaani i qabay inuu cidaas yahay bis aan aniga sheeginin laakiin magacayga aniga mar rabeen kama aan sheeginin qofkii igu horeeyay su'aalay waan u jawaabay ma law maalin markii nala weydiina kadibna waa u sheegay Khalida Khalid asagoo safra marna imaado umba ogaa laakiin meel ka shaqeeyay ma garanaa من عمرنا وبحمرنا وإماده لكن ماشي كشقي مع الدين كرنا يا ها وكتر سين بين ما وكتر سين ها وكا غاري كان أو كونيا كسو شرع عليه أيه وح وذا أجب كو مهم سنة لقى فرصة ما يقرا هذا سيدا بارا كيس كان وكهر جديد جرسور كعيدة ما دخل كسيدا غاري قال ليلى على وذا وح صارنا أجب كصارنا وح وها لحدني يستقال موبيل oon yaliyala sideed xirmo steak oo kolonaastara ah todoba ka shawiito lix bukis oo golofiska markii waxyaabaha la sameeyay la gacmaha la gashan lahaa ah istaanyada alxanka ee ka tarta lagu jiro fiilooyinka yar yarka ah ee mid kamida diinmooyinka dabka dhaliya iyo fiilooyin yar yar iyo bir yar yar oo kale darawalkii gaarigan ayaa ku dooday inuu san ogaal badan ka qabin waxa uu sido waxa uu kala sheegay in agabkan iyo meeshii loo wada laga heli karo xiriirka taleefan ee dusha lagu qoray alaabtan oo markii hore meel ku wada jirtay ha waxa ka soo qaaday kuwii baro dulalan isoo saaray shan door lacaan ku weeshay ta tahawilada ay heeday shan door hawlad nin la yiraahdo Cali Cali oo dulal ah oo hadda dadka baas jiray ta asa isoo saaray Cali Cali oo isoo saaray shan door lacaan ku weeday على اليون الشخص هو أو شقيسته وحكى لك وجا مشي كران وحوجا مشي كر يا حق جرا مالك يبغى الوعي حق جرا وحوجرا كوين برو جرا سيا من كلاه جاري كان يا اسمه محكمة دكور شيء جاي إن كاريجي وقيامي كديبنا تلفن دي سي يكوي لو ذا أجاب كم با لدن شيء لما كيني كر نك ذا بتلف قاعد يسبي على اليو جمر كا والله وعند أي ألعاب تأسوس أرتيا أسكال نيم بكاري جوا أسكال oo tukan la ii tilmaaman ku dhahay laba maalin wacay maashu jooga uu ku iimaan macallahay maxaa laga rabaa ee waxaan dhahay alaabtiisa duu asaga leeyahay day dambi leedahay iyo day dambi leeyahay baa ii yimaado wixiisa uu leeyahay waa inuu qaataa anana bakari jooga ha igu iimaado waa ku iimaana kadib telefoonka waa iga jarab inuu iga qabto waa diida anama badaba gelin xafiiska xeerlaalinta ayaa maxkamadda weydiistay in loo ciqaabo Yuusuf Cali Nuune oo ah darawalka oo adeegi daarga gixisada halka hablaha kala ah Aashe Muxuddin Maxamuud Qadar Maxamed Ciise Naciima Faarax Sheeqdoon iyo Saare Xuseen Ciise laga abaal mariyo marin habaabinta hay'adaha amniga iyo qarinta argagixisadii ay yaqiineen soo gelinta agabyadan qaraaxyada lagu fulinayo sababtoo ah iyaga iyo agabkaba waxa gaariga soo wada saaray hal shakhsi oo argagixisada u qaabilsan arimaha boostojoyinka sidaa darteed maxkamadda sharafta leh waxaa si xushmad leh uga codsanayaa si aysan mar kale u dhicin gawaari u adeegta argagixisada oo u qaado alaabaha iyo hubka iyo wax la mid ah ama xaasaska duurka uu geynaayo kooxda Al-Shabaab taasoo ah wada shaqeyn waxaan maxkamadda ka codsanayaa marka in eedeysanaha koowaad ay ku xukunto ciqaab adag kaasoo ah darawalkii intaan aan soo sheegnayba Al-Shabaab u qaabilsanaa Aasho, Sahru iyo Naciimo iyo Qadro in ay maxkamadda ku xukunto ciqaab adag bacdama ay qariyeen xogihii ama magacyadooda ay ka been sheegeen sidoo kalena ay soo sheegi waayeen xogta argagixisada si ay tusaale ugu noqoto kuwa weli dhagar qabayaasha ah ee qarinaya
أما جعسينايا قرين كهذا سنة عشاء يا محكمة دينا كعصر إن قوسين ماذا شباب كان لقوا فوقان خاصة لبده سيد أحد قبر الله شجعي اللي يري شباب قبا قباش ودم بمها شرعي هرتيز دم كمها محكمة ده شرفت له وحكعت سنة يا أنا وركي كده راضي قبل هاس لبده قبره كلا أو هدى الله شجعي إن لكل ريبن شرعينا واحد الدنبي أو دتكاس الدنبي يلا يسجرن أيهن هاين عرور له المنو جنايان وحمحكمة ده كعصنا إن حريدو دبلو سعليو بقول لواتن لبن أيقاضته فصحنا لسيه محكمة شرفت له مهست قاش الله سر حسن علي نور شوته قدومي محكمة الدرجة كواد عيدا ماذا غلب كسيدا أي سو حرف دجال محكمة ذات dagaysiga garmaqal ka dhanka ka ah todobada eedaysana intaas ayuu ku dhanyahay maxkamada ayaan go'aan ka soo saareysaa maxkamadu waa xirinta